waxaa maanta magaalada Boorama laga soo bootiyay ku dhawaad 100 arday oo qayb ka noqonaya dufcadii labaad ee barnaamijka shaqo qaran u matasha gobolka Awdal, kuwaas oo waanbabaxay xarunta tababarada ciidamada ee Darar Weyne. Waxaana magaalada Boorama maanta ka soo bootiyay taliyaha qaybta booliska ee gobolka Awdal iyo maamulka gobol iyo qaar ka mid ah waalidiinta dhashay ardaydaasi maanta ka qayb qaadanaya barnaamijka shaqo qaran. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay xogayaha gobolka Awdal Mustafa Cabdi Axmed. Waxaan u hambalyeynayaa ardayda ku guuleysatay imtixaankii shaqo qaran oo runtii aan odhan karno wuxuu ahaa imtixaan wasaaradda waxbarashadu ay si cadaalad ah oo feera ay u qaaday. Inoo warrami doona runtii ardaydii shaqo qaran ba joogto warbixintana siin doonta, faa'iidooyin badan bay kala kulmeen, dad bay barteen, jirkoogay soo dhiseen, mataqaanaayey fawaa'id mataqaan la koobi karin bay mataqaanay kala yimaadeen. Mar labaad ama saddexaad waan nii hambalyeynaya maanta. Dhanka kale, qaar ka mid a waalidiinta dhashay ardayda iyo isla qaar ka mid a ardayda oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in barnaamijkani uu ahmiyad weyn ugu fadhiyo. Waxaa ka mid ahay dufcada labaad ee shaqo qaran ee maanta kaanba baxaysa magaalada Buurama. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka qayb qaato shaqada qaran oo ah jaanis uu noo sameeyey madaxweynaha dalka Muuse Bihi Cabdi, oo ah runtii barnaamij guuleystay. Waan u mahadcelinaa madaxweynaha sidaa uu dhalinyarta fursad ugu siinayo. Qiimeyn baa la sameeyey had iyo jeer. Inaad qiimeyntaasi aad xagga hore top priority aad noqotaan ayaan idiin sheegayaa. Horta diyaar baaba tiro waa la kala tegayaa. Waxaan si aan idinku dardaarmayaa waxa weeye, jiil aad iyo aad u nasiib badan baa tihiin. Maxaa yeelay halkii aad ku dhalateen baad waxbarasho ku dhammaysateen oo haddana maankula difaac ku gelisaa. Ugu dambeyna, taliyaha qaybta booliska ee gobolka Awdal iyo sidoo kale barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay: waxaan idinku boorinaynaa in aad noqotaan horyaalka difaaca qaranka ee dafcadda maanta la qaadayo. Jidkan quruxda badan loo noo jeexay madaxweyneheenna Muuse Bihi Cabdi runtii barnaamij siyaasadeedkiisa ku jiray wuxuu noqday mid runtii anfaca dadka, u horseeda cadaalad, u horseeda runtii inuu qof walba qaraabakiilkii iyo reerihii iyo hebelowigeedii iyo aqoonlaantii dad aqoonlahay la xusho in laga badbaado oo la helo jiil tababaran. Dhalinta kale jaamacadaha ku jirta xataa waxay u tahay runtii tusaale u tahay. Daawashadaadu waa muhiim meel kasta aad joogta daawade. Fadlan ka mid noqo ku dhawaad 1 milyan ee ku xidhan bartayada Facebook si aad uga mid noqoto like gare. Sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kasta aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg app-ka Saab TV. Sidoo kalena booqo websaytka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.